بس dowladda waddanka Saudiga ayaa ambaareysay waxay ku tilmaantay xadgudubka Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Saudiga Faisal bin Farhan oo ka hadlay shir ay lahaayeen ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in dalkiisu ku baaqayo in Israa'iil ay si degdeg ah u joojiso qiimaha. Waxaa intaas ku daray in boqortooyada waddanka Saudiga ay taageerayso dadaalkaasta oo lagu xoojinayo nabadda Falastiiniyiinta iyo soo kala Israa'iil. Geesta kale xalal dagaalku u dhaxay Israa'iil iyo xoogaga Falastiin uu meel xun marayo ayaa barta TikTok waxay noqotay madal lagu sii huriyo xisadda halkaasi ka taagan. TikTok oo hore aan ugu ahayd bandhiga ciyaaraha qoobka ciyaarka ayaa hadda isku beddelay bar lagu faafiyo wararka. Dadka ugu badan ee isticmaala shirkadan laga leeyahay Shiinaha ayaa waxa ugu badan yahay dhalinyaro, waxaana lagu qiyaasaa ku dhawaad 700 milyan. Muuqaalada gantaale lagu riday waddanka Israa'iil iyo soo kala burburka ka dhacay Gaza ayaa dibadbaxyada Falastiiniyiinta ayaa dhammaantood lagu faafiyay bartaasi, taas oo abuurtay kala qaybsanaanta weyn iyo dagaal u dhexeeya taageerayaasha labada dhinac. Waxaa sidoo kala jira waraac laga qabay in baraha bulshada lagu faafiyo warar been abuura ama kuwa xagjirnima. Ku dhawaad 140 ruux ayaa ku dhintay Gaza tani markii cawladu bilaabatay Isniintii. Gantaalada Falastiin ayaa gudaha u galay Israa'iil isla markaasina ku dilay 8 ruux. Isku dhacyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa noqday kuwa ugu xumaatan 2014-kii. Rabshadahan u dambeeyay ayaa yimid dhowr bilood oo xisada ka taagnayd magaalada Qudus, inkastoo khilaafku uu soo taagnaa 10 sano xitaa ka hor inta uusan qarxin dagaalku dambeeyey. Xisadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil ayaa taa ka taagnayd barta TikTok bishii Abriil. Barta TikTok ayaa waxaa lagu faafiyay muuqaal ay dhalinyaro ah ku dhirbaaxayaan wiil Yahuuda oo la saarnaa gaadiidka shacabka ee bariga Qudus. Booliska ayaa waxay sheegeen in xireen labo oo lagu soo eediyay falkaasi. Muuqaalada dibadbaxyaasha ka socda qayb ka mid ah dunida ayaa sidoo kale lagu faafiyay barta TikTok. Dadka isticmaala bartaasi ayaa adeegsanaya hal ku dhigyo kala duwan. Hamza Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leeyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab. Adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.